qaybo badan oo nolosha. Maansadan waxay wax isku yareeyeen maansadii hadraawiye ahayd ee magaceedu ahaa sirta nolosha. Tan waxaa la yidhaahdaa sirta guusha. Waxa uu yidhi, heedhe sahray heedhe, haddii aad wax baranaysa ama aad wax dhaqanayso, silicyaadoonaadi saxaraa hanfigu yaallo, u socdaalin yurubtaa fog, halkan aad ka helaysaaye hasaluugin waddankaaga. Heedhe shukray heedhe, marka diigoco ka suuban saro uu weedaamo, adiguna ha sii jiifin sariirtaba ka tooseerli, faralkiyo sunnaha xooji, dabadeed arsaax raadi. Adduunyadu sugnaan mayso, nafba saacad bay leeday, inta aanad ka socdaalin sababta aad u timi raadi. Macsidiiyo ka duruqbeenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebta aad aragto, hadalkana ka saxan qaado, cafis iyo dulqaad muuji. Garashadu sid weeyaane ninku yidhi surwaal qaado, adna sii khamiiskaaga, saacadiiyo haddaad hayso hilibgeel u xusiisto, hana qadin miskiin baahan. Heedhe shukray heedhe, fayskiiyo markaad joogto isgaarsiinta baraheeda, wax kastaba ha faallayna boostiga midkii khayr leh, laygtiiyo markaad saarto faallada ereyo suuban, danahaaga kala raadso. Sixun hadalku waa ceebe sinka waalid ha u taagin, qosalkana ha dheerayn in gawsahaagu yay muuqan. Hamaqnaan cawayskiina, waxaan uga socdaa heedhe, ina waxaan istaanteedu asturnaanta weeyaane, hadday aamusnaan weydo, sawqii mabeel maaha. Heedhe shukray heedhe, ismoogaha maangaabka, intu suunka xidhan waayey, dacalkana surwaal haysta, sida ruux mar hore waashay raamaystay madaxiisu. Eeg! Gaalka dhaqankiisa uba haysta darajo dhan, khasaaraha lugaynaya, ha u sheegin sirahaaga, hana siini foonkaaga. Barbaari hay sidee weeye, sirta guushu sidan maaha, sabab lii tahriib maaha, dadka oo habeen seexday, oo lansiyahow maaha, sawir iyo humaag maaha, hidahaaga sayr maaha, dhaqan gaalcisee maaha. Heedhe shukray heedhe, laaluushku musuq weeye, weligaa ha siin ruuxna, sakadana ka dhiib maalka uu sii badanayaaye. Sadaqadu xijaab weeye, baajinaysa aafaadka, marka aad sabixinaysid, hawi yeedhin sawir qaade, inay leegtu soddon gaadho, komentigu isdaba joogo. Gaadho komentigu isdaba joogo, ajarkaa ka weyn taase boostiga ha soo saarin. Bulsho yahay sidee weeye, sadaqadu sidaas maaha, mana aha xaysiiska iyo iidhex sidaad mooday. Waxaan uga socdaa heedhe, siduu yidhi rasuulkeennu, marka aad wax bixinaysid ha ka qarisa bidixdaada waxay bixisa midigtaadu. Sirta guushu samir weeye, isa saacidaad weeye, sameeyo wanaag weeye, hidahaaga sida weeye. Hadda maansadaydaasi qosol iyo wax jilin maaha, waa sidaad u fahantaaye, waaniyo wax sugan weeye, toosin iyo wax sheeg weeye. Heedhe shukray heedhe, xaqi siisay diinteennu, suleekhiyo haweenkeenna, een cidi saluugaynin, hala simin dastuur gaalo. Sow xuquuqal insaanku waxaa dilay hablaha sabanka ee suuq u diray maaha. Wadmahadsantahay.